habeen wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka gudmarka wararka waa 7 bisha September sanadkuna waa 2024 qodobada aan eegi doono waxa ka mid ah madaxweynaha Iran ayaa safarkiisii ugu horeeyay oo dibadda ah kula kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin Kamala Harris oo Trump uga adkaatay madaxweyne ku xigeenka xisbiga jamhuuriga ah Ra'iisaraha Ingiriiskuna waxa uu Biden la kulmayaa kadib safar isbarasho inta lagu jiro asbuuca soo socda qodobada kale aan eegi doono waxa ka mid ah Saudiga waxa ay kordhiyeen adeegyada fududeynaya umrada iyadoo sidoo kale warar kale oo caalamka aan eegi doono ay ka mid yihiin xaalada Gaza iyo weerarkii daanta galbeed dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka Arqam Kaleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi gaar ahaan xaafada Kaleshwa waa guri leh adeegyada aasaasiga hadaba hadii aad daneeyso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato nagala soo xiriir telefoonada shaashada ku qoran Madaxweynaha Iran socdaalkiisii ugu horeeyay oo dibadda ugu baxay waxa uu kula kulmay Putin ka Ruushka dhawaan madaxweynaha la doortay ee Iran Mas'ud Bashkani ayaa la kulmay dhigiisa Ruushka inta lagu guda jiro shirka ururka BRICS bisha October ee ka dhacaya magaalada la yiraahdo Kazan ee Ruushka safarka madaxweynaha ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee uu kula kulmo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin safiirka Iran ee Moscow Qasim Jalili ayaa sidaas u sheegay warbaahinta TASS oo booqashada Bashkani ayaa lagu sheegay in lagu xoojinayo xiriirka labada dal ee Ruushka iyo Iran waxana Moscow uu dagaal tagayaa 2 sano ka badan oo ka socda dagaalka Ukraine oo dagaalka ay faraha kula jirto waxayna Iran u ahayd dagaalkii koobaad ee wax soo saarkeeda hubeed Iran dhankeeda waxa ay wajahaysaa hanjabaad kaga imaanaysa Israel oo dalkeeda ku dishay hoggaamiyaha kooxda Falastiin ee Hamas dalkoodana u joogay ka qaybgalka caleema saarkii madaxweyne Mas'uud madaxweynaha Iran ayaa la qorsheeyay inuu la qaato kulanka gaar ah dhigiisa Ruushka inta uu socdo kulan weynaha ururka kaasoo Iran ku biirtay markii ururka madaxtinimadiisa u qabtay dalka Ruushka bishii Janaayo ee sanadkan 2024 Iran waxay wadamada reer galbeed ku eedeeyeen diyaaradahaas wada iyo hubka ay soo saarto lagu isticmaalo weerarada Ukraine inta badan Iran si cad uma sheegto inay hub ku taageerto Ruushka waxaase jira in labada dal ay ka dhaxayso heshiis difaac gudoomiyaha golaha sare ee amniga qaranka ee Ruushka Sergei Shoigu ayaa 2 mar booqday dalka Tehran dalka Iran kadib dilka Ismaaciil Haniyeh waxaana Iran la xaqiijiyay inuu ka helay nidaam difaac Ruushka kadib markii maraakiibta dagaalka Mareykanku ay gaareen xeebaha gobolka Bariga Dhexe iyo ku jira diyaar garow dagaal oo noqon kara isdifaacid la difaaco Israel weerar kaga yimaada dhanka Tehran tan iyo intii xiisadda Israel iyo Iran ay sare u kacday Ruushka ayaa u muuqday inuusan wali si cad garabka u saarin dhinacna waxaana macmiilka Ruushka iyo Israel uu yahay macaamilkooda mid sidiisii horaa Israel ayaana ah dalka kaliya reer galbeed ee aan cambaareen weerarada Ruushku ku hayo Ukraine. Ruushka oo imika haya madaxtinimada ururka ayaa u baahan helista gaashaanbuur caalami oo ka saacida loolanka uu kula jiro reer galbeedka dagaalka ka socda Ukraine awgiisa. Kamala Harris oo Trump waxay uga adkaatay madaxweyne ku xigeenka xisbiga jamhuuriga ahaa. Donald Trump ayaa waayay codka siyaasiga saameynta ku dhexle xisbiga jamhuuriga, horena u soo noqday madaxweyne ku xigeenka dalka Mareykanka Dick Cheney xilligii madaxweyne Bush. Dick Cheney ayaa soo saaray war saxaafadeed uu ku sheegay inuu codkiisa siin doono musharaxa dimuqraadiga Kamala Harris madaxweyne ku xigeenkii hore ee Mareykanka ahna Dick Cheney oo ah jamhuuri ayaa la xaqiijiyay inuu codayn doono musharaxa dimuqraadiga marka la qabto doorashada madaxtinimada ee November tan ugu soo wajahan Mr. Cheney oo hore loo arkay inuu yahay shaqsi saameyn ku lahaa intuu socday ama ay jirtay madaxtinimadii George W. Bush ayaa soo saaray bayaan ku tilmaamay inaysan jirin shaqsi ka khatar weyn ku ah jamhuuriyaddeenna Mareykanka marka loo eego buu yidhi khatarta Donald Trump oo ah madaxweynaha ama musharaxa xisbiga jamhuuriga ee waqtigana gabadhiisa oo ahayd sharciyaqaanad hore oo xisbigana la yiraahdana Liz Cheney ayaa goor sii horreysay iyadoo oo goob joogayaal ku sugan Texas u sheegtay in aabaheed uu qorsheynayo inuu taageero mudanaha u taagan xisbiga dimuqraadiga wuxuu Trump isku dayay inuu xado doorashadii ugu dambeysay isagoo adeegsanaya been iyo rabshado si uu isu sii haysto xukunka kadib markii ay dadka Mareykanka codkooda ku diideen inuu sii hoggaamiyo ayuu yiri Dick Cheney marnaba laguma aamini karo awoodda dalka oo waa khatar cad ayuu sii raaciyay hadalka waayitaanka Trump ee Cheney ayaa ku ah dhabar jab weyn xilligan soon soo gaaro in haldoorka xisbigiisu ay doortaan qofka ka sharaxan xisbiga dimuqraadiga waxaana sii yaraanaysa fursadda guuleysiga ee Donald Trump ee madaxtinimada Mareykanka oo loolan adag kala kulmaya madaxweyne ku xigeenka iminka Kamala Harris oo muujinaysa marba marka dambeysa inay kaga horeyso codka dadweynaha tiyo iminka ay ku soo biirayaan jilbu culusta xisbiga ay loolanka kula jirto tani waxaa loo arkaa in doorashada Mareykanka ay wax badan iska bedeli doonaan ma ogtahay in Dr. Shafi Aden Dirir loo aqoonsaday dhaqtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhaqtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heegan kugu yahay isbitaalka Shafi ee magaalada Muqdisho
رئيزاره انگریسکو وحاو بین لکل میا کدیب سفر از برشاین تلگو جرو اسبوع سو سعودا رجل وزاره یوکی سر کیم ستمارا یا لگو ودا اینو تدبات که سو سعودا اقل کعد کل اکل مو مدحونه هم ریک جو بیدا کاس او نقونا یا کلنکی لباتن یا مرکی او حلک قبطای بشی جولای لبادنین ایا هرو کل مینتو سعودی کلنکی جی سبنا kulanka ayaa ku soo beegmay xilli xasaas ah iyadoo la filayo in labada hoggaamiye ka qabtaan arrimo badan oo caalami ah iyadoo bariga dhexe uu ka socdo xaalad dagaal oo aan la saadaalin karin qodobada ugu muhiimsan ee shirka labada nin waxa ugu muhiimsan aan doona dagaalka Gaza dagaalka Ukraine iyo iskaashiga dalalka dhaca badweynta Pacific kulanka labada hoggaamiye waxa uu hoosta ka xariiqaya iskaashiga Mareykanka iyo Ingiriiska inkastoo ay jiraan kala duwanaansho siyaasadeed oo ku saabsan xaalka Israa'iil madaxda Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa marka la doorto waxay booqasho rasmi ah ku tagaan Mareykanka ama UK taas ayaana ah dhaqan siyaasadeed oo in badan soo jiray waxana lagu muujinayaa sida labada dal uu xiriirkood u yahay mid adag oo saameyn adag reebi kara laba qof ayaa ku dhintay 90 iyo laba kalena waa ay ku dhaawacmeen markii duufaanta daran ee Yagi ay ku dhufatay gobolka jasiiradda Hainan ee koonfurta Shiinaha ku yaala Hainan waxaa ka dhacay roobab culculus oo dabeylo wata maamulka deegaanka ayaana sida saxaafadda u sheegay Yagi oo ah duufaanta 19-aad ee sanadkan ayaa jamciyihii laba gobol ku dhufatay oo Shiinaha iyadoo markii hore ku dhufatay Hainan iyo markii dambe ay ku dhufatay gobolka Liao Guangdong duufaanta ayaana garaacaysa dalalka Shiinaha iyo Vietnam waxayna dhalisay dhul go'weyn iyo fatahaado badan taas oo xaaladda sii murjisay Saudi-gu waxay soo kordhiyeen adeegyo fududeynaya umrada iyo tagida beedka Cale madaxtooyada guud ee aqalka arrimaha masjidka weyn ee xarameenka iyo masjidka nabiga nabadgelyo naxariista korkiisa ah ee madiina ayaa shaaca ka qaaday in Saudi-gu hadda bilaabayo nidaam gaadiid oo cusub oo si gaar ah loogu talagalay in lagu isticmaali karo inta lagu guda jiro umrada hindisahan oo qayb ka ah himilada qorshaysan ee dhaxalsugaha boqortooyada Saudi Arabia ee 2030 ujeedadu soo tahay in lagu fududeeyo gudashada cibaadooyinka iyo in la xoojiyo booqashada guud ee labada masjid ee barakeysan mashruuca waxaa loo ogol yahay in lagu sameeyo nidaam gaadiid oo ku habboon jawiga gaarka ee masaajidka weyn iyadoo ay suura gelinaysa ilaa 100,000 oo xujeeya inay maalin kasta gutaan cibaadada marka lagu jiro mawaasimta sare ee cibaadada sida bisha Ramadaan meelaha aadka wax looga qabanayo waxaa ka mid ah hagaajinta nidaamka dawaafka iyo booqashooyinka meelaha taariikhiga ah nidaamka cusub ee gaadiidka waxaa loogu talagalay in lagu yareeyo waqtiyada sugitaanka iyo habsami socodka habraacyada si loo helo adeegyo degdeg ah dadkuna aysan u dhibtoon waxaana kor loo qaadayaa booqashada masaajidada barakeysan ee Madiina iyo Makkah Mukarrama wararka kale ee caalamkana waxaa ka mid ah saldhigga military ee Mareykanka ee ku yaala California oo ayaa lagu arkay diyaarad ku xambaaran nukleerka oo Jarmal ku leeyahay waqtiga diyaaradda la arkay ayaa waxa ay sidee madax nukleer oo nooc aan qarxin ee loo isticmaalo tabarada muqaalka diyaaradda waxaa baahiyay majalada la yiraahdo Task Force 32 dhawaan waxaa kordhayay ishubaynta caalamka ee hubka wax gumaada ciidamada Ukraine ayaa sheegay in Ruushku 67 weerar oo xoogan ku qaaday dalkiisa kuwaas oo 58 ka mid ah awood u yeelatay inay soo ridaan warka soo baxay Ukraine ayaa lagu sheegay in weerarka Ruushka lagu beegsaday 19 ka mid ah dagaaladii ugu dambeeyay Ruushku ku hayay magaalada la yiraahdo Borofetiska ayaa Ukraine dib u celisay waxaana ciidamada Ruushku ay ka saareen magaalada New York ee isla gobolkaasa dagaalka Gaza iyo weerarkii daanta galbeedna waa uu sii socdaa wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in ugu yaraan 61 qof ay ku dhinteen weerar Israa'iil ay ku qaadeen marinka Gaza labadii maalmood ee ugu dambeeyay oo kaliya gudoomiyaha Nablus ayaa sheegay in toogashada nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha banaantinimada oo reer Mareykan asalkiisu yahay Turkina ah kaas oo Israa'iil maanta beegsatay inuu dilay askari toos uu toogtayna ay iyaduna halkaa ugu dishay ninkan ayaa aad looga hadalhayaa gudaha Israa'iil ayaana sheegtay inay weerartay iskuulka la yiraahdo Xalima al-Sacdiye ee waqooyiga Gaza halkaas oo 8 qof oo Falastiiniye lagu waramay inay ku dhinteen dhanka Israa'iil heerada maxabiista Gaza ay ku haysato Hamas ayaa sheegay in Netanyahu heshiiska maxabiista ka ganacsanayo waxaana ku baaqayna marka la diwaad baxiyo ay ku qabanayaan magaalada Tel Aviv American International School oo xarumo kula dalka Mareykanka ayaa lagaga furay magaalada Nairobi waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelida jaamacadaha Mareykanka qabashada ardayda ayaa socota kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda